ummada Soomaaliyeed dibka sigaarka hadda way fahamsayeen. Gurigii lagu cabay sigaarka, ilmihii joogay, hooyadii uurka lahayd, wixii oo dhan saameyn ku yeeshay sigaarka. Magaaladii saameyn ku yeeshay. Anaga markaa waxaan rabnaa ee ummada aan ka dhalanay ee Soomaaliyeed dhaqaalahoodii iyo caafimaadkoodii inay safe noqotaan rabnaa. Qofkii tala qaato oo go'aan qaato, Ilaahay tala saarto. oo daawadan anaga xanjadaan iyo baajkaan aan keenay isticmaalo ilaahayna talada ay u saaran tahay uu ka baxayaa 10 weeks waa ka dhaqaaqaa halkan waa xarunta Bashani One Solution Stop Smoking Clinic oo ah goob caafimaad oo ay yaalaan daawooyin loogu talagalay dadka qabatimay cabista sigaarka oo ka mid ah balwadaha sida weyn u naafaya caafimaadka qofka iyo maskaxda hayeeshee ay isaga joojin karaan cabista sigaarka kadib markii ay isticmaalaan daawooyinka yaala xarunta kuwaas oo isugu jira xanjo noocyo kala duwan leh budget uu ku dhagsanayo qofka qaybta sare ee jirka oo sida daawo iyo daawooyin fitimiinada oo isticmaal karo qof kasto qabatimay cabista sigaarka balse weysana sidii uu isaga joojin lahaa budgetka jirka lagu dhajinayo waxa weeye wuxuu wata hareeraha kor sharootu ka wata dhinaca hoosana wuxuu ku leeyahay sofiyar sida sharootada markii meel dhaawac la saarayo kale ay korna sharootu u leedahay gudahaana soof ugu leedahay soofkaas waxa weeye sida oo filterka sigaarka kale to wax yar oo aha ku jira oo nicotine ku sameysan yahay waxaa lagu dhajinayaa xabadka ama waxaa lagu dhajinayaa meelaha oo dhinacyada iyo kilkilooyin koostooda markii lagu dhajiyo wuxuu siinayaa dhiigu raacaya artificial nicotine artificial ah oo aan kii saxda ahayn ah ayuu jirka siinayaa xanjada markaad ruugto waxay leedahay macaan yar hot yarna waa ku jira oo nanac kuleyl camal ah markaad ruugto xanjadaas waad laqaysaa sida xanjada caadiga loo isticmaalo kale waaye ayadana waxay siinaysaa maskaxda iyo body-ga oo dhan waxay siinaysaa muxuu ah nicotine artificial oo sax ahayn waana wax waqti soconaya kooban ee ma aha wax joogto u soconaya qofkii Ilaahay tala saarto isagana go'aan qaato waxa weeye waxa ugu dhow ee caawin kara inuu sigaarka ka dhaxbaxo nadiif ka noqdo waayo hayeeshee daawooyinkan ayaa laga keenay dalka dibadiisa gaar ahaan waddanka Britain iyadoo tijaabadii ugu horreysay lagu sameeyay Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska ee aadka u isticmaali jiray sigaarka balse markii ay isticmaaleen daawooyinkan ay iska joojiyeen cabista sigaarka sida uu sheegayo Maxamed Xasan Cabdillaahi oo ah maamulaha guud ee xarunta Bashane dadka marka ay lagu tijaabiyay ee ka aflaxay ee dib dambaan ugu laaban waa reer Britain reer Soomaaliya haddaba ka unahayba haddaan bilownahay insha Allah ta'ala waxaana la furay 15ka bisha May ee muxuu ahaay oo darada maanta waa 17dii shalay dhalinyarada noqotimid maanta ka gadeyna insha Allah ta'ala oo beeceed aan hayna saasi marka dadka ku aflaxay waa dadkii bilaabay ee dalkooda u soo saaray ee ku liibaanay ingiriiska waa waana la yaqaanaa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee hawshan ka dambeysay ee dalka u soo qaaday ee keenay ee waqtigooda galiyay ayaaba dad badan oo saaxiibadooda ay ka mid yihiin wixii ka baxay muxuu ah sigaarka محمد حسن عبد الله قعني أيام مركلة كورمية فإدوين كإلي هند وين يا سيدا وقف كأو استعباليو هدي أو يبصدو فإدوين كدواء وحوي و و و بذات مدي لبا ما كو هرت شاب كعات سيف كريني وحد باك السيجار هل دولار أسي سنسا هل دولار يبرا أسي سنة عم صدق كرو جاي كأو باهم كو أما هداد أكو كرو دمالك هل دولار بشي وصدق دولار كو تاس وسيف كريني laba sambabadaadii iyo dhiigaagii oo baabiinaysay adiga duulaanka aad ku ahayd ayadana waa waxa way faa'iido kale ta way labo ilmahaagi oo waxaan aabo isticmaalay bari isticmaali lahay oo rabitaan uu ka geli doono wixii aabo lagu arko waa la jecel yahay waa wax fiican loo maleeynaa ilmihiina waa kaaga seef garoobayaan hadii kale to waxa kale to seef uu guriga laftiisa oo faa'iido kale ta ah ilmiha caafimaad ahaan ba ku caafimaad qabo ilmaha hadduu hargab ku dhaco aan laga daweyn karin ilaan waxay isticmaalayaan nicotine-ka aboodu isticmaalayay qiiqii sigaarka balaayadii wax ka qabaane sababadoodu ay jiray yihiin ilmihi waa caafimaad qabaan hooyada uur kale waa caafimaad qabtaa bii'adii magaalada waa caafimaad qabtaa jeebkaagi waa seef garooba adiga sababadaadii dhiigaagi waa waxa weeye waad nabadgelinaysaa faa'iidooyinkaas faraha badan ay ku jira waxaan anaga keenay
محمد حسن عبد الله وه ما ملاح جود حرونتا باشنة ون سولوشن ستوب سموكين كلينيك أي شيء إن مدكوبان أي وجه جين دونان دتك لدى على رعية نوعية كرد ون إبل ودا جرهان سيجاركا شيشضة سجارة سيجاركا أي وجه جين دونان حدي أي استعمالان دوينكا يا لحرونتا باشنة أسبوع أنا وقذينا وين أودي كران هدي رادان هالمر إيوذا سينا أو إسكب حنكر وإيوذا سينينا هدي أودينا 7 days بوحو قادنا قيب وح محو هاي وبحنا ينا ولعك أتوير لعك أتوير واي إسقوا نفس أفكارنا يو دخل الدمب عفمات نلاشي ديجان كوحدنا إسقوا أفكارنا يو وحير ومحو هاي قيمي سأدوير هاي تدوبري إنا سينا بجت إسكوسو لشيء حنشو صوري وتضوم معلومات لعكتينا لعك يرى التهاي هدو يروى ودن قدن كرانا طبعا ويك واي طبعا كاس اسبوع لعك تودو اسكشوبا توسا نوكالو ريجينا وحو نو إمانا اسوغو نظيفة ونو دعين ايو ونو مهدنق ايو وحتى أبال مرين نصينا إن شاء الله تعالى ونو إمانا قفكي أن أودي سومها ويكي بحال وحاوي هال مراكا قدينا وان اسكبحين كرا قيمها ميش اللو يالو مركا كرنو شاوه تاسوار نوعاس عبدالقادر محمد CBA مقدشو.